laangaroyo gulama dhexdeeda halkaasay iminka ka socota halkaasay dib uga bilaabatay waryahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada kalmoy midiya sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag waa kuwa deegaanada waqti xaadirkan dhaqdhaqaaqyada ay ka soconayaan ciidamada maamulka Somaliland oo qorsheynaya weerar ay ku qaadaan deegaanka shidan oo shalay galinkii dambe ay weerar ku qaadeen isla markaana ay ku fashilmeen inay si buuxda ula wareegaan guud ahaan wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya gobolka Sanaag ayaan kula wadaagi doonaa inta tabitan aynu ku guda jirno waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ciidamada daacad u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku qaadeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay saldhigyo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gudaha magaalada Baydhabo dhaqdhaqaaq aad u xoogan ayaa ka soconaya iyo gadood ay sameeyeen dadka shacabka iyada oo laga cabsi qabo in gudaha magaalada Baydhabo ay ku dagaalamaan ciidamadii ka haray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee gudaha magaalada ku sugnaa kuwii dhinaca markaasi buur hakaba ka yimid iyo sidoo kale ciidamada booliiska gaarka ah ee Harmacad oo shalay dad shacab ah ku bililiqaystay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay soo dhaw muuqaalka like sar aragtidaada qaybta faalada ee commentiga ku dhibaadiyaad horey noola joogto oo ku maasan tahay haddii aad nala joogina nagu soo biir hadda oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran warbaahintan markastana helo xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino hagaaga sida warbixinadii markaasi hore aynu kula wadaagnayba deegaano ka tirsan gobolka Sanaag waxaa ka taagan xiisad iyo dhaqdhaqaaq aad u xoogan deegaanada shidan waqdariye iyo sidoo kale Yubbe waxaa ka taagnayd dhaqdhaqaaq aad u xoogan shalay ciidamada maamulka Somaliland ayaa galinkii dambe waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka istiraatiijiga ah ee shidan iyaga oo doonayay inay si buuxda ula wareegaan deegaankan hodanka ku ah macdanta iyo dahabka isla markaana ay ka saaraan gacanta ciidanka difaaca deegaanka laakiin qorshihii weerarka ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkii la socday ayaa gabi ahaanba fashilmay ciidanka difaaca deegaanka ayaana jilbaha u aastay weerarkii ballaarnaa ee ciidanka Somaliland iyo maleeshiyaadka la socday ay ku doonayeen inay kula wareegaan deegaanka shidan oo markaasi muddo dheer ama bilooyinkii ugu dambeeyayba gacanta ay ku hayeen ciidamada difaaca deegaanka kadib markii ciidamada Somaliland ay weerarkaasi ku fashilmeen ciidanka difaaca deegaanka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq aad u xoogan iyo sidoo kale abaabulkii ugu dambeeyay waxaana wararkana soo gaaraya saaka ay sheegayaan in ciidamada difaaca deegaanka ay qorsheenayaan inay u dhaqaaqaan dhinaca magaalada Ceerigaabo oo maalmihii ugu dambeeyaba ay qorsheenayeen inay weerar ku qaadaan saraakiisha ciidanka difaaca deegaanka oo ka carootay weerarkii gaadmada ahaa ee shalay lagu soo qaaday ayaa waxa ay wacad ku mareen in saacadaha soo socda ay gali doonaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo muddo dheer ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland sida aynu ka soo xiganay ila taagdhow saraakiisha ciidamada difaaca deegaanka aynu noo xaqiijiyeen waxay sheegeen in ay qorsheenayaan saacadaha soo aadan in weerar ballaaran oo afar jiha ah ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyaga oo wacad ku maray in aysan Somaliland sii joogi doonin magaalada Ceerigaabo isla markaana aysan dib dambe u soo weerari doonin deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka difaaca deegaanka wixii maanta ka dambeeyana ay ciidamada difaaca deegaanka noqon doonaan kuwa weerar ah oo ay ka bixi doonaan difaaca ay ku jiraan ciidamada difaaca deegaanka ee inta badan ka soo jeeda beelaha warsageli ayaa muddooyin ama bilihii ugu dambeeyaba waxa ay abaabul iyo sidoo kale diyaargarow ballaaran ka wadeen deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag gaar ahaan deegaanada istiraatiijiga ah ee Yubbe waqdariye iyo sidoo kale shidan ciidanka difaaca deegaanka saraakiisha hogaaminaysa ayaa waxa ay ku dhaarteen in uu ka dhammaaday dulqaadkii isla markaana gebi ahaanba aysan jirin wax dambe oo ay xeerin doonaan wixii maanta ka dambeeyana ay yihiin kuwo markaasi weerar ah oo markasta diyaar u ah inay cashar adag u dhigaan ciidamada maamulka Somaliland sida ay noo xaqiijiyeen ila ka agdhow saraakiisha ciidanka difaaca deegaanka waxay yiraahdeen gebi ahaanba waxaa dhammaaday dulqaadkii iyo sidoo kale samirkii waxaana la joogaa waqtigii la soo gabagabeyn lahaa joogitaanka SNM ee gobolka Sanaag mana sii wada joogi doona ayay ku dhaarteen saraakiisha ciidanka difaaca deegaanka innaga iyo SNM gobolka Sanaag waxaana la tirtiri doonaa guud ahaanba jiritaanka iyo joogitaanka SNM ama Somaliland ee gobolka Sanaag digniintan iyo sidoo kale hanjabaadda saraakiisha ciidanka difaaca deegaanka ayaa daba socota weerarkii gaadmada ahaa ee shalay galinkii dambe ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadkii la socday ay ku qaadeen deegaanka shidan halkaasoo doonayeen in ay la wareegaan
weerarkii shalay ciidamada difaaca deegaanka waxay sheegeen inay ku qabteen maxaabiis dhaawac ah oo gaaraysa ilaa 3 maxbuus oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkii la socday halka sidoo kalena ay ku gubeen 2 gaari oo nooca dagaalka loona yaqaano cabdibilaha waxay sheegeen inay weli markaasi iyagu ay markaasi qorsheynayaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen magaalada Ceerigaabo maalmaha soo socdana bulshada gobolka ayay sheegeen saraakiisha inay maqli doonaan war farxad leh oo dhagahooda markaasi wanaagsan guud ahaan wixii ka soo kordha xaaladda gobolka Sanaag wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan markana dhinacaasi Baydhabo koonfur galbeed Soomaaliya faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale gudaha magaalada Baydhabo wararka na soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya gaar ahaan kuwa daacadda ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxweynihii sida xoogga xukunka loogala wareegay ayaa waxa weerar saaka aroornimadii hore ay ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku yaalay nawaaxiga Iidow ee duleedka magaalada Baydhabo waxaana ciidanka daacadda wax Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la sheegaya inay la wareegeen ilaa 3 xero oo ay horay u deganaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaana ciidamada Laftagareen ay sheegeen in halkaasi ay ku qabsadeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub aad u fara badan gacantana ay ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyaga oo sheegay inaysan ugu yeeri doonin maxaabiis dagaal laakiin ay yihiin wiilal dhalinyaro askar Soomaaliyeed oo qaab qaldan markaasi loo adeegsaday ayna daryeeli doonaan weerarkan gaadmada ah ee saaka aroornimadii hore ciidamada daacaddu ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku qaadeen deegaanada hoos yimaada Iidow ee fariisimaha ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuna yaala duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii shalay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa Harmacad gudaha magaalada Baydhabo ay ka sameeyeen fal ay si weyn markaasi uga naxeen dadka deegaanka isla markaana carab weyn ku abuuray ayaa kaasi oo ahaa in ciidamada Harmacad ay bilileqeysteen maalin cad haweenka ka ganacsada jaadka sidoo kalena ay dhaceen goobo ganacsi ciidanka daacaddu waa Laftagareen ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin dhibaatada iyo tacadiyada lagu haayo dadkooda isla markaana ay soo gabagabayn doonaan maalmaha soo aadan kadib weerarka saaka aroornimadii hore duleedka magaalada Baydhabo ay ku qaadeen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen gudaha magaalada Baydhabo ayaa waxa ka taagan xiisad aad u xoogan taasoo u dhaxaysa ciidamo horay uga haray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kuwa markaasi ka yimid dhinaca Boorhakaba oo ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo iyo ciidanka booliiska gaarka ah ee Harmacad xiisadan ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii shalay ciidanka Harmacad ay dhibaateeyeen dadka shacabka ah ee magaalada Baydhabo ciidankan gudaha magaalada Baydhabo ku sugan ee ka soo horjeeda kuwa Harmacad ayaa waxa ay sheegeen in gabi ahaanba aysan doonaynin in Harmacad ay sii joogaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay isla markaana loo baahan yahay in gabi ahaanba ciidanka dowladda gaar ahaan kuwa Harmacad iyo booliis militaro laga saaro magaalada Baydhabo dibna loogu celiyo magaalada Muqdisho iyo goobihii horey markaasi loogu keenay iyaga oo sheegay in dhibaatada iyo tacadiyada lagu haayo dadkooda aysan u dulqaadan doonin magaalada Baydhabo ayaa muddo 7 sano kadib waxa ay wajahaysaa falal amni darro kuwii ugu xumaa iyo sidoo kale tacadiyo loo geysanaya dadka shacabka ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana waxa ay sheegeen in saacadaha soo socda ay la wareegi doonaan magaalada Baydhabo gudaheeda afhayeenka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya gaar ahaan garabka Cabdicasiis Laftagareen ninka lagu magacaabo Xasan Maxamed Xuseen Ogaas ayaa waxa uu sheegay in ciidankooda weerarkii saaka ay guulo waaweyn ka gaareen saacadaha soo socdana ay gali doonaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay guud ahaan koonfur galbeed ayaa wajahaysa xiisado dagaal iyo sidoo kale mawjado colaadeed oo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonaan iyada oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkeeda uu dhammaaday iyo sidoo kale ciidamada daacaddu ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay si weyn ugu loolamayaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ciidanka Laftagareen ayaa weli markaasi abaabul iyo diyaargarow ka wada duleedka magaalada Baydhabo waxaana saaka weerarkii ay qaadeen waahaa sida ay sheegeen barbilowga dagaal ballaaran oo ay doonayaan in Baydhabo iyo koonfur galbeed guud ahaanba ay kaga xoreeyaan sida ay hadalka u dhigeen ciidanka maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray ay ugu magacdareen Salbalaartu
lana soo gabagabayn doono. guud ahaan wixii ka soo kordha wararka iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. muuqaalka like sar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. suuragal ma tahay in Laftagareen uu dib ula wareego maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ciidankiisana ay dib ugu laabtaan isaga oo ka faa'iideysanaya gadoodka iyo kacdoonka bulshada magaalada Baydhabo ay ka muujinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo 7 sano kadib dhibaatooyin aan looga baranin magaalada Baydhabo ka sameynayay. muuqaalka like sar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo, naguna soo biir calaamada subscribe-ka noo taabo.